Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonnaa sheekada hantiilaha caalamka ka yaabsaday sidoo ku noqday hantiilaha ugu hantida badan dunida wiil yar oo qaxooti ku yimid dalka Ameerika. Magaciisa waa Elon Musk, waa kan ugu weynaa 3 walaalaha wada dhashay. Waxa uu ku dhashay dalka South Africa, waxaana iska dhalay hooyo Canadian ah iyo aabba South African ah. Dalka South Africa, cunsuriyad badan iyo midabta koor badani oo ka jiray. Elon wuxuu aad u jeclaa waxbarashadiisa, waxauna ahaa arday aad u jecel wax akhrinta iyo aaladda kombiyuutarka, halka ardayda fasalkiisa inta badan ay kula kici jireen fal cunsuriyadnimo ah. Da'da 12, Elon wuxuu ikhtiraacay video game maadaama uu aad u jeclaa kombiyuutarka. Muddo kadib, video gamekiisii wuxuu ka iibiyey kambaniyada iibsada video gameka lacag dhan $500. Waa wadada uu cagta ka soo saaray in uu noqdo bilyaneerka adduunka maanta ugu sarreeyo. Dowladda South Africa ayaa u soo bandhigtay in uu ka mid noqdo militariga dalka, balse Elon oo aad u necbaa midabta koorkii cunsurinimada xilli iskuulka ardayda ay aad u cunsuriye jireen ayaa ka biyadiiday dowladda South Africa, taas oo xilligaasi dhibaato badan ku heeday dadka madowga ah. Elon iyo faamilkiisii waxay markaani u soo jeesteen dalka Canada maadaama ay hooyadiis Canadian ahayd. Intaasi kadib waxa uu sii watay waxbarashadiisii asaga oo markaani u jeestay in uu dalka Ameerika ka sii dhammaysto waxbarashadiisii. Waana shakhsi markaasi haysta 2 dhalasho, dhalashada South Africaanka, dhalashada Canadianka. Markaani wuxuu waxbarasho ka bilaabay dalka Ameerika asaga oo shahaadooyin badan mutay. Elon iyo walaalkiisa ka yar markaani waxay ikhtiraaceen company lagu magacaabo Zip2. Dadaalka Elon Musk iyo xirfadiisa oo aad u sareysay, kambanigiisa Zip2 waxa ay soo jiiteen indhaha maalgashayaasha Mareykanka, kuwaas oo maalgashi badan ku sameeyay. Muddo kadib waxa uu iska iibiyey gabi ahaanba kambanigii lacag dhan $307 milyan sanadkii 1999. Isla xilligaasi ma uusan seexanin. Elon waxa uu mar kale kabaha u xirtay in uu aaso company lagu magacaabo PayPal, kaas oo qaabilsan isku diridda lacagaha qalaad qaab online ah. Muddo kadib waa uu iska iibiyey asaga oo ka iibiyey eBay, adeegyada suuqa online-ka ah, lacag dhan $1.5 bilyan sanadkii 2002. Haddaba nimankani guushiisa waxa ay ka soo bilaabatay iibinta video games lacag dhan $500. Ma uusan ka niyad jabin, waxa uu sii hana qaaday rajada guushiisa iyo aragtiyadiisa soo ifayo. Isla 2002 waxa uu mar kale u jihaystay in uu daaha ka furo kambaniga Tesla, kaas oo qaabilsanaa in laga guuro nidaamkii ahaa shidaalka iga go'ay, shidaalka meel dhex iga go'ay ee shidaal iga dabakeen, asagoo u guuray in gabi ahaanba laga tanaasulo barnaamijka shidaalka oo loo guuro in baabuurta lagu wato qaab koronto ah. Aragtidaasi ayaa dadka dhammaan ay la yaabeen, balse waa ay hirgashay. Dabadeed maxaa xigay? Elon ma uusan ku ekaanin in uu dhulka kaliya joogo, balse waxa uu jaanis ka arkay hawada sare asagoo ikhtiraacay SpaceX, kambanigiisa lagu magacaabo, kaas oo qaabilsan in hawada sahan loo diro. Waana halka uu bilyaneernimada ka soo galay, maantana uu yahay kan ugu hantida badan adduunka. Halkaasi kuma ekaanin. Elon Musk waxa uu mar kale iibsaday kambani lagu magacaabo jiray Twitter, kaas oo gabi ahaanba ka bedelay magacii uuna u bixiyey X. Sanadka 2024, Elon Musk waa hantiilaha ugu badan adduunka, lacag dhan $452 bilyan. Ma is leedahay haddii aad isku daydo waad gaaraysaa? Midna ogaaw, halka aad joogto iyo jaanisyada ayaa kaa dhigi karo bilyaneerka xiga ee 2025.